ina lilah wina ilhi raajicuun allah unaxariistee laba qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo e ka dhacay maanta abbaaro salaadii duhur wadada isku xidha magaalada wajaale iyo kalabaydhka ee gobolka gebilay iyadoo ilaa hadda inta loo og yahay ku dhowaad toban qofna ay ku dhaawacmeen shilkaasi baabuurta isku dhacday ee shilka ku gashay halkaasi ayaa nuucyadoodu kala ahaayeen basaska yaryar ee loo yaqaano minni baska kaasi oo ay leedahay shirkadda safarsame ee socdaalka iyo gaadhi weyn oo ah nuuca xamuulka qaada e lo qawaaraadka sida uu telefishinka c b a oo khadka telefoonka kula xidhiidhay uuu xaqiijiyey taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka gabiley laba xidigle cabdirashiid cabdilaahi garle ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka iyo ciidanka debdemiska ayaa gurmad u fidiyey dhaawaca iyadoo wakhtigani khasaaraha dhaawaca iyo meydka ka dhashay shilkaasi la keenay cisbitaalka guud ee magaalada gabiley islamarkaasina halkaasi lagu dabiibayo dhaawacyadaa e isku xidha wacaalo iyo kalabaydh ayaa wakhtigani u ka socdaa dhismaha mashruuca berbere corindor ekriye nuux ibraahin tfshnka c b a gobolka l oo ku hadal bihii oo dhandoadoar oiaku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aba aargeeisticmaal habakada ugu ballaahan geyga somalilan